السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلام صحابتي ديال الباجوك تاع نكسور وادي تبتينا الكيكاس مقروحي ورا صحابي ستين حال الدين عفمت الحمد لله نايدين في انا هاي مركلي موقال كلو عصب يو قصه لي ابلي ابسي ابسي إيه. مركي سو دبا هذا قصه دينا دغد قالينا قصه حي كو سعتا ويل لا دهم مصطفى مصطفى هو هاي ويل واحد سو برتي او جامعه كسو بحي ويلكي وحو دهاي مركو جامعات وكبحاي كدب شقارات سده ميل والباقلي يعني وحاقو آن سده إنا شركت وشقيو إنا قون تاسوب برتي شركت إنا وشقيو أياقو آن سده ودهاي ميل والبوتغي شقورة دي ووواي إن إلا أي مدى أدي أهل سنة وكليكو قادتي كدب واسكواي واسكقور صدي سيدو كلا جيميلو أيو فرين كدراي مروال مروال بو لكن وحوسو جوابو واي كدب مدهال سنة كسو بريغتاي سيداس شقو رادي ناي سيدو كلا جيميلو ودراي مركي دنبو حوقو آن صدي شقوين كأو فرسماد أو قعانتا إنو كشقيو إن قفنا جامعة سودمي أيو هاي لكن شقو واي وحسو عطسدو واي جيميلو فرين وكدراي وحوسو جوابو واي مركي دنبو حوسو ku go'aansaday farsamada gacanta in inkastoo ayada ba aqoon ay tahay laakiin ninka nin jaamacad ka soo baxay uu ahaay shaqana daruuri ayuu ahaay kadib wuxuu iska dhahay dimalahan farsamada gacanta xitaa wax ma ka dhibeeso midan iska sii shaqeyso inta yani gmail-ad furin aad ku dirtay laga aqbalaayo intii batan kasi shaqeyso ayaa isdhaayo dhahay yani inta shaqo la'aan ka ahaan leed markaa waan baxay oo dhahay meel waxaan aaday kafee iyo shaah iyo عبتانا دا ميشا لو سميو او يعني مقايد يرسكا مركا ميشاس ايا شاقيك بلاويو دهاي وحا نقضي دادك دادك سودوين ايو او سيدو كالي كوفي هادي وباهين وقين اي شاحا عبتانا دا مركا ميل شو بن ير لو قدا اي اسكا احد سيدو كالي مقايد يرنوي احد ميشاس ايا شاقيك بلاويو دهاي لكن سيداس ايتا ويلي مقورسانين انان شركات كشاقيو يعني ريدي دا اي اهدو دهاي مركا وحا نسمي جري مروال بددال والبو ومري جري ايميل فريمو وكدري جري sidoo kale maalin in loo socodsado waa laga yaabaa markii shaqadeeda ayaa ka shaqeysanaa oo dhaa in muddo in mushaar iska yar nuu ahaay nolosheeda ii kaafiso markii wuxuu dhahay maalin maalima kamid ayaa waxa ii soo dhacay gmail waxa lii u dhahay mustafa ma tahay yani shaqo ayaa ku heena sida uu dhaqsiya badanno ima shirkad ayaa ku qaadatay markaa imaa ayaa la dhahay markaas wuxuu joogay baqdaad yani meel oo gobol ayuu joogay shaqadana neen baqdaad waaye asigana sidoo kale baqdaad uu ku noolaa laakiin meel gobol ayuu joogay markuu waa soo baxay oo dhahay waxaan imaaday baqdaad aan imaaday sidoo kale shirkadii meesha ayaan ku soo degtay waan imaaday ayuu dhahay kadib imtixaana li qaaday imtixaana dhan walbo markuu waxaa li dhahay oo dhahay waa ku guuleysatay yani shaqadaada beri waa bilaabi kartaa saacada aad soo galaayo lacagta aad ku shaqeeyaa wixii dhan aan li sheegay dhahay marka farxadeeda ma bala soo koobay kara waxoo dhahay maalin ayaa heli doontaa shaqadii akuriyo jirtay laakiin alxamdulillaah ayuu dhahay waa riyadeed waa ii rumooday shaqadin waa helay marka waa iska soo baxay oo dhahay marka guriga raadsaday kadib waxaa go'aansaday oo dhahay yacni meesha shaqada u dhow eeriyadeed inaan guri ka helo maxaa yeelay shaqada maadaama uu ku cusub yahay qof shaqada markuu ku cusub yahay yacni aada ayuu u xiiseynayaa hadan qofkan wuxuu ahaa qof muddo sugaayay inuu ka shaqeeyo shirkad marka wuxuu isdhahay yacni riyadaad way ku rumooday hadda meel shaqada ee u dhowdahay guriga karaadso marka wuxuu dhahay eeriyada shaqada ee u dhowdahay oo shirkada ayaan guri karaadsaday kadib wuxuu dhahay meel waxaa guri kasoo helay oo xaafad cidla cidla ah oo diris badan lahaynin marka waxaa iga soo horjeedo dhahay guri weyn oo sidoo kale dabaq yacni dheer waaye sidoo kale qadiim ee oo cidba ku nooleynin cid joogin marka guri yacni waa iska soo horjeednaa oo dhahay marka ani guri yaraa iska soo helay yacni lacagtiisina macquul ay noqotay sidoo kale shaqadan way ii dhowdahay marka waa shiinoo dhahay kiradii waa iska bixiyey kadib maalinta ku xigba shaqadeeda ayaan bilaabay oo dhahay marka shaqada wuxuu dhahay yacni sideeda subaxnimo ayaa galaa ama laba sac sida u taqaanidba ama sideeda subaxdi waxaan kasoo baxaa oo dhahay 11 sac ama shanta galabnimo ayaa kasoo baxaa oo dhahay shaqada marka wuxuu dhahay muddo anuu sidaas u shaqeynaa sidoo kale gurigana aan degnaa adi isbuuc yacni hore waxaa u dhixi jiray oo dhahay waa iska cuna cuntadeeda karsanaya shaqadeeda aadaya waa seexana waa soo kacaya shaqadii aadaya marka waxaa isdhahay oo dhahay haween haweenada kamid ah
إن شقادة يجري يا أول حس جري وإيماني عنا كرسنسا جري أسكا جنة وسحنسا وسوكي عش قد يا أدوسا مركو حاس لا ولا مرك عشيس بالبنانك وبحو حوجا هبس وقادو إن سا شقادة يجري ود حس وابداشي حوجا بنانك وقت كسو قادو مركو أسكا صباح يا ده هاي إن الباب كي أكتسا أسكا فديستي وافري ماشي أسكا فديستي مرك جري يجسو رجدا وحاركا وده هاي نين وين أو يعني دير أو حوك له أو جاكت وين وتو مدوء سيدو كالي كوفيد نمدح وجرتو ده هاي جاكت نقاد وين وده هاي لبديسك عنا جاوكي وجران مركو حودا قريقي أو عدلة ده هاي أو يعني انتا سوسانو لغا قريو إك أيو دح جوغابو ننكي مرنا قديو غلا مرنا صباحا بنانكي وبردينا قديو كنا قنايا أدي انتا سو دحياو ده مركي دنب أنوي أركو ده هنين كان كرسيو بو قديوك صباح سيدي كرسيو فريستي واكنا بأنو إسو فيرن ويا مركي أني وحما بكريان نو ده هاي خوصا إسكفيري كذيب هادان وافيري ننكا أنو بيغو مقياب انتان أمجيسنو انتان أمجيسنو آني لو بيغو مقيا آني وحورا مركي حوغا عبسي أيا إكشي ننكا نين شكلي سلغا عبسانا يو يا داب أركتي ak urdisid way buudahay kadib ninkii isoo fiirinay waa cabsaday oo dhahay waa iska soo baxay gurigeeyaa soo galay kadib waa iska seexday oo albaabkiiga host ka xirtay sirirti markaa soo kare car hurtay iga soo dhacdo ninkii baa ka fikiraa oo dhahay talo ninkii muxuu ahaay majin ba ma insiba cabd bilaabna shitaar jimaana ma dabsan oo baas xabtay qaliga maxay la muqaal ka xilli habeen ayaa idin duwayaa ciyaalka markay ay kala seexdan xilli hal kale fursad ma helay ma garateen markaa wuxuu dhahay ninkii waan ka fikiraa gurigan oo yaani 20 sano laga maqan yahay oo qadiimka ah oo yaani imraayadihiisa albaabadiisa wixiisa dhan qaab dara ah adiga guri qadiim ah ninkaan talo muxuu ka dhaxay kursiga xaqo ka keenay ana waxyaabaas ka fikiraa u dhahay waa iska seexdo dhahay subaxdi markuu waa bariyay adiga shaqadii iska aad u dhahay muddo laba bari ninkaas iyo gurigaan aan ka fikiraa u dhahay sidoo kale shaqadii markaa aadaa u dhahay gurigi waa fiirinaa miraayadihii albaabadii wixii dhan kaldadaadsan oo yaani miraayadii jajaban gurigi dhan hadaab aragtid guri shaqligiisa laga cabsana qadiim ah oo ninkii meeshii joogan sidoo kale markuu wuxuu dhahay shaqadii markaa ka imaaday habeenkii aan cuntay markuu waxaan sameeyay u dhahay taaqad oo waxa jirto dhahay albaabkooda yaani gurigi laga cabsanaayay igu aadan u dhahay taaqad ya iska furiyo dhahay waxaan is dhahay dhahay yaani gurigan dadka soo galay iyo dadka ka baxayo ina aragtid ayaa ku wanaagsan ninkan wuxuu yahay waxa dhan ina ogaado ayaa baraba u dhahay yaani waxay igu hayaan u dhahay murug zaid aabo kadib wuxuu dhahay waxa ba arkaa u dhahay ninkan oo yaani gurigi dhex taagan marna gudaha galay marna ka soo baxay oo meeshii waardiyeenaayo kadib la yaab ayay u noqoto dhahay marka wuxuu dhahay markuu waa bariyay banaanka markaa u baxay waxa arkoo dhahay diriskeega yaani cid ii gadaaleyso oo gadaal degan ayaa arkoo dhahay marka nin oo wadada iska maraayo oo driskeega ah markaas waxaa ku dhawdhay hay walaal su'aal ku weydii karaa hay weydii waxaan ku dhawdhay meeshan guri miya teed kale yaa degan yaani maxaa waa xaafadan ma ii sheekey kartaa amal markaa wuxuu dhahay meeshan waxay ahayd meel masnac ah oo warshad wax lagu sameynayay ahaan jirtay laakiin hadda yaani way shaqeeyaysay waa lagu kal tagay markaa nin waardiye ayaa joogo dhahay markaa waxaa ku dhahay ninka waardiye waa arkaa wuxuu dhahay nin dheer oo gar leho oo yaani da'diisa lagu qiyaasaa adi qontan jir ah oo laga cabsanaayo oo garkiisa dhan wada cira ah markaa wuxuu dhahay ninkan wuxuu ahaa nin yaani oo jaamacad ka soo baxay oo xagga dhaqtarnimada qaliinkii wax dhan yaani shaatir ku ah markaa hadda inta uu waardiye waardiyo ka yahay markaani waxaan ku dhahay waa maxaa qaldan ninka oo aqoonta leh oo haddana meesha maxaa laga waardiyeynaya meesha se u taalo bal eeg bal maxaa laga waardiyeynaya meesha maxaa ku jiro yaani meel 20 san lagu kala tagay yaani maxaa laga waardiyeena ah isdhaw dhahay marka ninku wuxuu idhaw dhahay yaani ma khaano laakiin ninkan intaas ayaa ka ogaay in gudaan hor muusii galin misii tixraan yaani misii weydiinin marka sida ani aa ogaahay waa u dhahay ninkan nin wax soo bartay oo wax soo qalin jibiyay jaamacad oo sidoo kale xagga dhaqtarnimada qalinkii wax dhan ku soo guuleystay ayuu ahaa shaadir ayuu ahaa laakiin hadda waardiyo bunaqdibo
marka ninkii uu dhaqaaqo dhaw iska baxay aniga wuxuu dhahay maalintaas leeba murug ii bilaabatabo iyo fikir iyo ninkii inaa dabagalo oo nin jaamacad kasoo baxayaaba la dhahooyaa dhakhtarnimii wax yacni wax kusoo guuleystay oo haddana waardiye ah maxaa qaldan ninkan muxuu shaqadiisa usoo burburiyey yacni meeshan oo masnaca ah oo maxaa laga waardiyeynaya 20 sano lagu kala haajiray sidoo kale wax laga waardiyey maanta oo laga waardiyey yacni mii muuqato dhahay maxaa yeelay guri ma ahan yacni meel maanta wax ku jiro waaye oo waa laga waardiyey karaa la dhahayna ma ahan oo dhahay marka waa yaabay oo dhahay marka mustafa wuxuu dhahay waxaan go-aansaday habeen habeenada ka mid ah gurigan markuu ninkan uu dhaqaaqo inaan galo dhexdiisa aan soo hubiyo hadduu guri caadi kor yacni kor aduu qaraab ka yahay gudaana uu ka yahay guri nadiif oo la degan yahay yacni inaan soo fiiriyo ayaaba go-aansaday uu dhahay marka wuxuu dhahay daaqadan furtay tartiib waxaan fiirinaa uu dhahay ninka waardiyaha hadduu dhaqaaqay oo baxay markasaa u fiirinaa wuxuu dhahay ninkii oo gaari qaatay oo baxay arka uu dhahay markuu saas u baxay ayaa albaabkii soo furay uu dhahay bid gurigiiyaaba soo galayba gurigii markaa soo galayba gudaha waxaa arkoo dhahay dhexdiisa guri laga cabsanaayo sidoo kale birar ma aragteen oo meelihii dadaadsan biro badan miisas fara badan sidoo kale wuxuu dhahay frijyada waa aragteen ma oo yacni meelaha ganacsiga yaalo frijka jiijiifka ah oo wax walba luu ridi kara kuwa jiijiifka caadiga ah marka kuwaas ayaa yaalo dhahay sidoo kale waxaa gurigana ku yaalo 2 albaabood oo xiran ayaa guriga dhexdiisa ku yaalo dhahay marka anooba isleh albaabadaaneeti marba mid galo dhexdiisa fiiriyo wax ku jiro sidoo kale dad moo guriga ku dhex xirtay ninkan oo mar walba waardiyeenooyaa maxaa qaldan marka albaabka anoo isdhahaa u dhahay fur fiiriyo dhexdiisa gudaha waxa ku jira ogow anoo isdhahaa u dhahay aabu wuxuu dhahay ninkii baaba soo naqdayba shanqartiisaa maqlay oo dhahay marka waa cabsaday oo dhahay waa naxay talo aduu caawo meeshaan kugu arko bis waa weeb kuu dhammaatay bal maxaa qoorti ii geli oo dhahay maxaaba usoo fiiriyey kadib wuxuu dhahay frijyadii oo dhulka yaaleen oo jijiifka ah gadaashood ayaa mid isku qariyo dhahay marka ninkii wuxuu dhahay telefona usoo dhacay telefonkii baaba hadduu qabtaybo wuxuuba leeyahayba uu ku goondinayaaba 2 saac kadib haddaad ii keeni weys waa kuu dhameynaya kow ayaa kaa siinaya 2 saac ayaa jaanis ku sii fursad haysataa 2 saac kadib haddaad ii keeni weys naftaada waaba nacdayba kow ayaa kaa siinaya markaas ani naxtinoo dhahay kadib waxaan bilaabo dhahay inaa dhanka io daaqada inaa usoo cararo oo meesha aa ka boodo sidoo ii arkin ninkan intuu telefon ku hadlaya marka waxaan sameeyo dhahay daaqadii marka waajabneed oo dhahay marka gabal yar miraaya ayaa ku dhigneed oo dhahay kadib daaqadiiyaa kasoo dhacay oo dhahay daaqadii miraayadii gabalkii ku dhigneed ayaa soo dhacday kadib anin dhaabaca isoo gaaray oo dhahay xagga ii lugta sidoo kale miraayadin dhulka ayay ku dhacday ninkan wuxuu dhahay xagga ii daaqadii uu soo carareba ani markuu soo carare waa dareemay oo dhahay bit waaba orto dhahay ma ii arkin asi waa sii carari oo dhahay kadib waxaa isdhahay oo dhahay haddaad guriga ku naqatid ninka wuu ku arkayaaye maxaa afaarey usoo gashoo ku dhahaye bal guriga ha aadino waxaa aadaa farmashiya aad waa baxay oo dhahay magaaladii farmashiya aaday kadib lugiyey lugtiyaa balaastar iyo wax laigu soo dhejiyo dhahay kadib ilaa iyo 2 saacadood aa maqnaa oo dhahay sidoo iyo shakinin oo hadhow isdhihin ninkan ayaa gurigaa soo gala asigoo qofka dhaabaca naqday yacni waaba baxa oo dhahay magaalkii iska aaday 2 saac kadib markaa soo laabto dhahay albaabkeyga iska fur ayaa maagaa oo dhahay albaabkii furay haddaa geliba waa kanaa ninkii waardiyaha aaba iyu yeerooyo waryaa yarow yarow yaa walad soo jeeso kadib waan fiiriy oo dhahay markaasoo dhahay magacaha mustafa lii dhahaa haye xaafadan waa ku cusubtahay sooma haa meeqa deganta adi muddo bil oo kale bilayaad usii socdaa okay oo dhahay yacni ma rabno inaa aniga afaaraha aa galno adigan afaare inaa soo gelin inaa ku barana diyaar uma nahno waxaa sameynoosa jooji marka wuxuu isdhahay ninkan wuuba ku fahmayba bis waayeba yacni waa yaabana oo dhahay sidoo ii fahmay ninkan ina ani meeshii aa galay oo inaa wax soo ogaada aa rabo wixii dhan uuba dareemo wuuba fahmayba afaareyna ma soo geli kartid xaafada waa ku cusubtaa edab lahaa ayuu dhahay markaas ani waxaan dhahay haye insha allah insha allah raalli naqa camal
marka waa soo galo dhe gurigeyga albaabkii aad dhaxda ka xirtay naxtin qaraacan dhididka iga da'ay ma u malaysan kartid oo dhahay markaasaa waxaan dhahay ore bis waa caawa ninkiin wuu ku fahmay ninkan oo asi dhan cabsi cabsidu ay ka gebigaaga adi dhanba biswaay waaba dhimanaysaabu ninkaa wuuba ku dhameynayaaba waa ninkii haddaati telefoonka ku goondinaye adigana biswaay maba ku dhaafaa ninkan nasiibkaaga qabta camal marka wuxuu dhahay habeenkii dhan ma seexani ninkii iyo hadalkiisa iyo wixiisa dhana igu soo dhaca u dhahay adi markaa la gaaray labada habeennimo ama 8 saac habeennimo markaa la gaaray aa waxaa imaaday u dhay gaari albaabkii gurigii laga cabsanayay albaabkii u istaagay gaariga ninkii waardiyaha soo dhaqaaqay dhinaca gaariga u imaaday kadib gaarigii gadaal ayaa la furo dhahay marka waxaa laga soo bixiyo dhahay waxaadii busto ama maro ma aragtay ku duduuban oo culays ah labadooda isla qabteen u dhahay kadib gudaha la geliyey gaarigii wuu dhaqaaqoo dhahay way baxeen labadooda markaas ani naxtin oo dhe qaraacan anoo hore shaki igu jiray aaba hadda waxaan culayska markaasi arkay gudihii lasii gelina waa qaraacmoo dhahay marka waxaa isdhaho dhahay gudaha gal bal soo fiiri haddana waxaa isdhaho dhahay haddaa soo fiirisid ama ay kuugu soo naqdaan sidii markaa koo galaysa oo kale ninkii kuugu soo laabtay ama hadda laguu soo laabta oo adin naftaada halis gashaabo haddana waxaa isdhaho dhahay booliis ama wacdaad booliisna haddaa wacdid caddeyn ma haysid adaab cadeyn soo waayey oo gudihii galay ninkii kugu imaaday albaabkii inoo furwurumaho labadii qol laakiin ninkii ku imaaday marka waxaa isdhay udhe cadeyna ma haysidee booliis haddaa wacdid cadeynaa laiska rabaaye cadeyn markaa aragtid le booliis waa haddaa awicin kadib wuxuu dhahay sidaa 20 meel uu fikiraya anaaba daaloo dhahay marka habeenkii waa iska seexdoo dhahay subaxda shaqadeeda iska aaday haddana habeenkii markii la gaaray waa kanaa 8 habeennimo yacni 8 saac habeennimo ama 2 habeennimo sidaa u taqaanidba markii la gaaray yacni xilligii hore wixii la keenahay oo kale ayaa haddan la keenu dhahay habeen hore wixii la keenahay haddan luu soo celiyaa la keenay gaarigii haddana imaaday ninkiiyaa soo dhaqaaqay gaarigiiyaa la furay wixii culeyska haddan lasla jiiday oo dhahay kadib ani shakiyaab igalo dhahay marka waxaan go-aansaday oo dhahay marka wuxuu dhahay markuu gaariga imaado ilaa 30 daqiiqo 40 daqiiqo gudaha ayay ku jiraayaan wixii la keena ayay kala habeenayaan marka wixii wuxuu yaha ma ogiyo dhahay inaan soo arko ayaa jirta caawaan dhahay u dhahay in aa go-aansaday marka wuxuu dhahay caawa waxaan dhahay udhahay geesinimo inaa lasoo baxo ayaan go-aansaday oo dhahay kadib waan soo baxo dhahay gurigiiyaa kasoo bax tartiib marka wuxuu dhahay gurigii jajabnaa oo dadkii ku jiraan labadii nin ku jiraan gadaashiisa marka wuxuu dhahay derbi yar ayay leeyihiin oo dhahay derbigii marka aa imaado dhe dhinaciisa daaqad yar ayaa ku taalo dhahay marka meesha ani aa taagana iyo daaqadii wixii dhan mugdi waa oo dhahay sidoo kale telefoonkiiga ayaa wataa oo dhahay telefoonka waxaa usoo qaataa waxay tahay oo dhahay hadda hadduu nimankan ku arkaan oo kale sidaa yacni nafteeda u badbaadsado oo askar u wacdo marka wuxuu dhahay telefoonkiigaaba iska soo qaato oo dhahay marka wuxuu dhahay sidaa daaqadba daaqad u fiirinahay markii dambe wuxuu dhahay nimankiiyaaba arka o dhahay gudihii ku jireen marka ayaga wuxuu dhahay yacni iftiin yar ayay haystaan oo dhahay marka friijyadii oo dhulka yaalin oo dhahay mid ka mid ayaaba korkiisa waxaa saaranya oo dhahay nin ayaa lasoo saaray oo dhahay oo waakanaaba waxaaba jeexo oo dhahay dhuunta ilaa iyo caloosha aaba la jeexo oo dhahay waxaaba saas sameynoyo ninkii la dhahay waardiyi ahay oo dhakhtarnimo soo qalin jibiyey la dhahay ayaaba waakanaaba mindiyo wataa oo dhahay ninkii waa meed friij korkiisa la saartay dhuunta ilaa iyo caloosha ayaaba la jeexaba waala saas ayaa loo kala jeexay ninkii wuxuu dhahay marka jaakadiisa weynkoo wataa sidoo kale maaskia u xiran gacmihiina golofis ayaa ugu jiro mindiyo wataa waxaasuuba jeexooya marka ninkii kale gaariga ku jirina asina wuxuu dhahay wuxuu wataa sanduuq yar kuwa waa aragteen oo ciyaal ka tilaalayaan oo banaamanka wareega ciyaalka la tilaalaya sanduuq yar ee wataan yacni sanduuqna ma ahan adi wax yar oo talaagad ah waaye marka wuxuu dhahay ninkan wuxuu jeexayaa ninkii meedka ah oo friij korkiis u saarnaa ayuuba ninkan jeexooya wax walbu kala soo baxooya maho ninkan kalena wuxuu dhahay baalkii yaraay oo talaagadii camal ahaa akilidi miyaa beerka miyaa adi wadnihi miyaa waxyaabahaas ayaa loosoo dhiibayaa meeshii ku ridayaa oo sii daboolayaa sidoo kale waa luu ridayaa maanta dhan sidaasaa la sameynaa oo dhahay aa wuxuu dhahay anigii naxtinta qaraacan anaaba hore shaki sii qabi oo dhahay haddana qof bin aadin ah
oo dhunta ilaa caloosha la kala jeexay oo kilidi ii beerki wixii la kala baxay sidoo kale ninka kala loo sii dhiibay marka arko dhaad naxtin oo dhaay qaraacan yacni qof bin aadin oo sidaas loo galay marka arko dhahay waa naxo dhahay meeshi barti aa taagna aa ku qalaloo dhahay marka waxaa isdhahoo dhahay video ka duub yaa ayko ku jeedin oo cadeen aa ka dhigatid hadduu askarta aa tusisid video duub moobeelkii aa kala soo baxo dha jeebki maxaab wax duwaa udha jareesoo dha aanay dhan naxtin lugihiisaas bay ijareenaa udha gacmihii ilaan qof bin aadin lakala jeexayaaba arkoo dhahaye kadib waxaan sameeyey udha moobeelkii aa jeebka kala soo baxay lugihiisaas bay ijareenaa gacmihii marka waxaan dhahay udha video kadub moobeelkii markaa kaamiradii aashitabo waa kana falaashkii baaba ii daranbo aykii oo dhahay falaashkii arkeene qof walbo wixii oo wado meesha dhigee anoyb isoo bursadeeb anigii wuxuu dhahay naxtinta aan naxay moobeelkii jeebka gashee derbigii ka boot cararoo bid dheh kadib aykiiyaan fiiriyo dhe gadaala fiiriyo waa kan labada ninbaab isu bursanoy waxaan dhahay udha biswaa caweeba ku dhamaatayba dadkan dad bin aadan saas yeeleen adimaba ku daahayaane biswaa caawadkaa gal camal naxtin oo dhahay orod diris caawii dhow ma dhihi kari oo dhahay diriski way kala jiifaan habeenkii sidee sacaab lamar wayaa u dhaha habeennimo marka gadaalaa fiirina oo dhahay adi waxay ii jiraan oo dhahay lix tilaabo ilaa shan tilaabo oo kale naxtin oo dhahay lugiyan boobsiinooyaa kadib albaabkiigaa furoo dhahay aa xirtay yacni albaabka albaab ay soo jibi karaan ma ahan wuu adagii oo dhahay wee si walbay sameeyeen wax walba anina waan qeylinooyaa oo dhahay yacni diriska kuusoo kacaan oo kale marka saa u qeylinoyna waa yaabaysaa oo dhahay kadib saa u qeylinaya albaabkii ayakana si walba ay sameeyeen markii dambe waxay isdhaheen diriskii idinkusoo kicin waab ceeboobaysine halkan ka baxa oo kale marka wuxuu dhahay way iska baxeen gudihiie galeen wixii maanta dhan oo lakala habeynaya ay soo qaateen oo dhahay gaarigii koreen hore u baxeenba anigan waxaan sameeyey u dhahay askartii aan wacay askarti markaan wacay waxay ugu dhaheen 7 daqiiqo waan kula joognaa 7 daqiiqo bisna sug askartii aa imaaday markay imaaday kadib wax walba u sheega u dhahay kadib gurigii aan galnoo dhe anigii askarta askartii wax walbay baartay gurigii si walba loo baaray meel walba laga baaray markii dambe waxayba arkeenba lafa bin aadin yaa lafa dad leeyihiinba acuudu billaah marka kadib askarti way naxday markaasaa way yaabeen ilaan waxa waayeba dadkan yacni dadka bin aadinka ayeyba ka ganacsadaanba intay kow ka siiyaan xubnahooda iyo wuxoodayba ka ganacsadaan sidoo kale talaagada ninka saarnayna oo haddaati ay qalaayeenna sidoo kale shaqadiisna ma dhammaysanin yacni falaashkii ashidee moo ninkii way arkeene marka wixii kale oo talaagadii yareed oo ninka kale gacanta ku haayay adii xubnihii iyo wixii ay kala baxeen oo bini aadinka ahaa kadib weeba iska dhaqaaqeen uu ahaa ninkii marka shaqaa ku socotay weli wixiisa ma dhamaysanin way kala tageenba uu ahaa sooma marka askarti way yaabtay sidoo kale gurigii marka baaritaan lagu sameeyey gadaal marka wuxuu leeyahay dhul weyn dhulka hore wuxuu ahaa dhul beero oo beeri coos iyo waxaadi ka baxaan uu ahaa kadib dhulkii hadda wuxuu noqday moo yacni 20 sano meel laga maqan yahay meel ciid iyo waxay iska noqotay ciidii iyo wixii haddii lasii fiiray waa god weyna ku yaalo godkii markii dadka wixii rabaan ay kala baxaanbo godkaasaaba dad walba lagu aruuriyaabo qof walbo maanta markii la dilo oo wax walbo jirkiisa kelyaha beerka adi waxaas markaa laga baxo godkaas weyn aa dadka dhan lagu shubaaba nin naag ilmo yar adii qof walba maanta ee kow ka siiyaanba godkaas weyneeba qabaanba dad walba lagu shubaaba askarta markay aragto way yaabtay xubnaha bin aadinka yacni lafaha tin hadiin wejiga bin aadinka subxaanallah wax walbo naxtin askarti ilaan dadkan waa dad maafiyaan aaba ninkana dhaqtar waa la dhahay dhaqtarnimadiisa iyo shaqadiisana wuxuu usoo dhaafay aaba waxay tahay dad maafiyaan oo bartay oo lacag intaasaa loo sheegayaa lacagtaas iyo waxaasaa umihiinsan shaqadiisa dhan wuuba kasoo tagay waxaanuba shaqo ka dhigtaba askarta marka waxay dhaheen baaritaanaan sameyneynaa ninkii waan soo qabanaynaa waan raadinaynaa marka ani wuxuuba dhahayba shook ayaaba igu dhacayba waaba naxaybo waxaan isdhowday dadkan waxaan sameynayaan adina hadda waa kashiftay askaraa keentaye haddaatin waa duubi rabtay falaashkiiaa ku ceebeeyey wixii dhan
way ogeen bis waa meeshan adaab caaw sii barisidkow ayaa laga siinaya isla markii wuxuu dhay gurigii aan fasaxay shaqadii aaday waxaan badhay baqalaas shaqo uma baahni ba shaqadii waa iska cazili wada waa iska baxay ba gaari ya qaato dhay gobolkii aan ka soo tagay yaani tuuladeeda bu ku naqdo dhahay ee maqaayadeeda aan ka shaqeynay aabu ku laabto dhay qalaas u dhay Baqdaad iyo shaqada shirkad iyo magaalo ee waxa mabli uu ugu dhahay bis waaba niyad jaw dhay naxtin oo dhay cabsi qaraacan waayo dhahay askartii wili baaritaanay haysaa oo dhahay sidoo kale ninkii wili lama soo qabanay ninkii xitaa ama kii kale gaariga watay ama ninkii waardiya mid kamid ah dal khabala xitaa beeli ahaleed oo dhay ma soo bixle laakiin hadduu xudhay ninkii waardiya si fiican uu yiqana habeena badan as arkno dhay sidoo kale uu ii digay afaariin ka baxoy dhahay sidoo kale magaciigu uu yiqana in Mustafa lii dhaho shaqadii aan ka shaqeynay waxa dhan oo dhahay guriga aan deganahay deewo xubdha inta shaqay wax fiirna anaba ka waliga siinayaa marka wuxuu dhahay waa iska soo tagay gobolkayga iska imaad meesha iska shaqeysta maxay loo dhahay waxa bi isoo sabir mataba anoo li qabtay li suuxiyay beerke ee kilideeda li kala baxebo marka wuxuu dhahay waa iska dhaaf askarta ilaa 5 mar 4 mar waan wuxuu dhahay dhortoko waxa ku dhahay ninkii meesheen ilaa ay had bartana hayna oo ay dhahayn wili ninkii ma helin marka waxaan isdhaawdahay dee iska daa ninkan oo yaani dadka bini aadinka saan yeelayo intee laga helaabo maafiyaasha hadana dadka oo yaani xumnaa bini aadinka iyo sidaan dadka sameynayaan oo kale yaani meelaha Yurubta iyo Ameerika iyo Kanada inay ku xiran yihiin laga yaabo maafiyaasha joogaan gangsteriyaasha kuwaas inay ku xiran yihiin laga yaabo marka intee laga hela ma la helay Soomaa marka waxaa isdhaawday iska badaa shaqadaas iyo waxaasba ee meelahaas isku aadin ba meeshaada joog ka shaqeyso habeenkii wuxuu dhahay markaan seexdo waxaan ku riyoonayaa ninkii waardiya ahaa ee midki kale iyo ninkii kale oo dhintay oo meesh fridge kala saaray oo la qalay waxaas leen baabeen ku riyoonayaa ani dhanaxteen waan sasaayaa oo dhahay dhididka iga socdo kadib wuxuu dhahay quraan ali saaray alxamdulillaah oo dhahay sidaasaa ku degay xoogaa marka wuxuu dhahay yaani aad ayay xanuun badan tahay oo dhahay marka meeshaas ayaa iskaga dhaafay oo dhahay shaqadii ii wixii dhanba marka saaxiibteed qaaliya qisadan waa qisa cabsi badan oo yaani la yaab ah in ilma la xaday ama qof weynaa dumay ama ilma dumeen waxyaabaas waa maqli jiray hadda laakiin maxaa waay qof bin aadin hadda dad dahabka ganacsanaa way jirtaa dharka ganacsanaa shopping iyo waxyaas laakiin hadda qofkan wax waay yaani dad bin aadin ayaa laga ganacsanaa subhanallah marka sidaan oo kale dadka marka la qalo beerkii kiliyaha oo kale xumnaha bin aadinka waxaa la sameeyaa waa dhoofina meelaha Yurubta oo kale Canada American meelahaas la geena marka ninkan dadkaas inuu saaxiib la yahay laga yaaba in la qabanayo oo askar loo bacay waxyaabaas inuu maqla laga yaaba oo wadanka dhan laga dhoofiiba maafiyaano ileen ku xiran yahay ninkaane marka ilaaha ka magan galan waxyaabaas oo kale wallahi bilaa cabsi waay marka qisadeena maanta inta ayaa ku eegtay muuqaalkiin inta daal soo gaartay aad iyo aad ayaa kaga mahadcelinaa ha iloobin inaad subscribe noo sarto haddana u cusubtay noo soo biir waxyaabo badan ayaa naga faa'iidi doonta subscribe noo saar sidoo kale aad horna la joogtay noo kumaasan tahay like taanaga iloobin noo dhiirgeli yaani halka dhaxal aan kugu leeyahay waa like tas magaratay like tas kareewa iskareewa like ta guys sidoo kale share noo sii dhaha muuqaalkeena sida walaalo qurux badan nagu soo xirmadaan insha Allah muuqaalka xigeenta kulmeen waxa idinkta sidaasi nabadgelyo ha iloobi inaad subscribe noo saarto wadada 3000 ayaan ku soconaa.